السلام عليكم. maanta waxaan ka hadlaynaa introduction to pharmacology. Okay, waxaan bilaabi doonaa pharmacology oo ah maado muhiim ah oo lagu barto daawooyinka. Okay, maanta waxaan isla fiiri doonaa introduction to pharmacology. Okay, pharmacology waa maadooyinka lagu barto daawooyinka iyo maxaa la yiraahdaa noocyadooda. So marka pharmacology muhiim waxay u tahay basic u tahay caafimaadka. Haddii aadan aqoonin pharmacology macnaheedu waxa waaye waxa kugu adkaa doono inaad baratid daawooyinka magacyadooda iyo side effectkooda. Okay, useskooda, side effectkooda, mechanism of actionkooda. So marka pharmacology inta baran doono waxyaabo ugu muhiimsan ayaan ka hadli doonaa. Laakiin maanta waa introduction kaliya. Waxaan isla fiiri doonaa development of medication. Okay, waxaa jira waxa la yiraahdo development of medication. Development of medication waxay tahay development of medication daawooyinka markii la sameynayo waxay soo maraan steps ay soo maraan. Okay, stepka koowaad waxaa la yiraahdaa discovery phase. Okay, macnaha daawo markii la rabo in la sameeyo waxaa la sameeyaa waxa la yiraahdo discover, waa la soo ixtiraaqa qof wuxuu soo ixtiraaqa daawada. Okay, ixtiraaqa daawada markii la sameeyo oo la soo shaaciyo kadib maxaa la sameeyaa? waxaa la sameeyaa preclinical phase. Okay, preclinical phase maxaa waaye daawadii waa la ixtiraaqay, waxaa la isku dayay in la suubiyo, daawadii waa la soo suubiyay, then waxaa lagu barooweyn doonaa daawadii waxa la yiraahdo animals. Okay, inta badan markii daawo la barooweynaa hadda waxaa lagu barooweyaa ratska ama dooliga inta badan. Okay, so waxaa loo yaqaanaa marka preclinical phase oo ah in horta inta bini'aadanka lagu tijaabinin daawada in lagu soo tijaabiyo animals xoolooyinka caadiga ah. Okay, markii lagu soo tijaabiyo kadib waxaa loo soo gudbi doonaa marka waxa la yiraahdo clinical phase. Okay, clinical phase macnaheedu waxa markaas in lagu tijaabiyo marka human being-ga. Okay, bini'aadanka caadiga in lagu tijaabiyo daawadii la soo saaray, la ixtiraaqay, looguna talagalay in cudur specific ah lagu daaweeyo. Okay, daawada markii la soo saarayo waxaa loogu talagalay in cudur gooni ah lagu daaweeyo. So waxay martaa medication markii la sameynayo daawooyinka waxay martaa saddex maxaa la yiraahdaa mechanism. In discover lagu sameeyo, laba preclinical lagu sameeyo. Preclinical phase maxay waxa in markii daawada la ixtiraaq kadib in lagu barooweeyo xayawaanadii, then kadibna clinical phase oo ah daawadii in maxaa la yiraahdaa human being lagu barooweeyo, then haddii daawadii ay wax tarto marka in la dhaho daawadan waa daawo sax ah oo la xaqiijiyo. Okay, human being markii lagu barooweeyo daawada kadib haddii la arko daawadan in ay daaweysay wixii loogu talagalay, daawadaas waxaa la dhihi doonaa congratulations, daawadaas aad ay u fiican tahay. Okay, and that's the developmental medication. Okay, waxaa jira sidoo kale medication will have two names. Okay, daawooyinka marka hadalkan so important waaye. Daawooyinka markii ay ku imaato daawo aragti baakad daawo ku qoranta aragti laba magac ay ku imaataa daawada. waxa la yiraahdaa generic name iyo waxa la yiraahdaa brand name ama trade name. Okay, generic name waxa waaye waxa waaye daawada waxa loo yaqaan dhakhaatiirta caadiga ay u yaqaanaan sida caadi daawada magaca rasmiga ay leedahay oo daawadaas lagu yaqaan in healthy markii la joogo. Okay, in health provisions markii la joogo daawadaas magaca saxda ah loo yaqaano. tusaale ahaan soo qaadan doonaa marka example. Okay, example hadda soo qaadano paracetamol oo kale. Okay, paracetamol sida caadiga paracetamol waxa loo yaqaanaa paracetamol isbitaalka markii joogo paracetamol. Okay, waa magaca saxda ah ee healthy doctorska caadiga dhakhaatiirta u yaqaanaan caafimaadka loo yaqaan. laakiin waxaa jira waxa la yiraahdaa brand name. Okay, brand name macnaheedu waxa waaye shirkadda daawada soo saarta paracetamol daawooyin waxaa soo saaraan shirkado badan wadamo badan kala duwan laga soo saaro. So marka trade name-ka ama brand name-ka daawada paracetamol kuma imaanayso kadibnaanay tusaale inta badan waxay ku imaataa marka qaarkood Panadol. Okay, Panadol oo kale magacan waa trade name ama brand name waaye. Okay, Panadol, laakiin magaca generic name-ka markii waa paracetamol, laakiin magaca brand name-ka ama trade name-ka oo suuqa lagu geeyo Panadol ayaa loo yaqaanaa. So marka waa inaad kala taqaanaa waxa la yiraahdaa generic name maxaa la yiraahdaa ama brand name maxaa la yiraahdaa ama trade name. Okay, baakada daawada markaad fiirisid marka waxa ku qoran daawada magac kor ay leedahay ku qoran marka. Okay, ma fahmaysid magac hoose oo yarna hoose ugu qorantaa waa magac saxda ah daawada. So magac korona waa magac shirkad ay ku imaatay daawada. So Panadol iyo paracetamol ahaan ayaa tusaale usoo qaaday. So marka sidoo kale marka waxaa ka hadli doonaa administration daawooyinka markii la qaadanayo generics daawooyinka
qaab noocee jirka ay maxaa loo qoraa. Okay, daawada ko waxaa la orally. Okay, meeshaan waa orally. daawada waxay ku imaadaa as kaniini ahaan, orally ahaan ayaa loo qaataa qofka caadi loo siiyaa. Okay, orally ahaan. baarintan ayay ku imaadaa daawada. Okay, baarintan macnaheedu maxaa waaye waa injection macnaha in qofka wax loo diro. So injectionka maxay noqon karaa marka? Waxay noqon karaa intramuscular injection, extramuscular injection aan kusoo qaadanay. Okay, intramuscular injection macnaheedu waxaa waaye in qofka muruqa laga siiyo. Okay, muruqa in laga siiyo ay noqon kartaa. sidoo kale intravenous maxay noqon kartaa aydan injection in qofka laga siiyo xididka in laga siiyo. Okay, so subcutaneous aydan sidoo kale. sidoo kale waxaa jira waxa la yiraahdo inhaler. inhaler macnaheedu maxaa qofka in sanka hawa ahaan ku qaato. Okay, sida daawooyinkan caadiga nebulizerka qofka lagu siinayo kale. so inhaler ahaan in loo siiyo. so noocyo badan oo kale oo aan sheegin way jiraan daawada ku imaato. spray inta ka waxaan sprayga aydan waxa qofka in lagu buufiyo. Okay, waxyaalahaas. so marka kaliya maanta waxaan rabnaa kaliya introduction yar pharmacology in ay idin fahansiino oo ah daawooyinka markii la sameynayo development ahaan marxaladaha ay marto iyo sidoo kale daawooyinka magacyada loo yaqaano. Okay, oo ah generic name iyo brand name ama trade name. Okay, xiisada soo socota insha Allah taala waxaa xoog ku saaraynaa marka aan ka hadlaynaa waxa waaye waxa la yiraahdo pharmacokinetic iyo thermodynamic waxa la yiraahdo. Okay, thermodynamic oo ah waxyaaba u muhiimsan basic pharmacology marka baranaysid inaad taqaan laga rabo waa pharmacokinetic iyo thermodynamic. Okay, so marka maro in ay ku wareeriyo insha Allah xiisad soo socoto ayaa ay ka jaahil bixi doona si wanaagsan. Okay, so next lecture ta kulmeyno. Thank you guys so much. Fidesh hal share gareeyo waxa la yiraahdaa waxaan ka codsanayaa in like, share iyo comment iyo abadisa si anaga waxyaabo badan ay ku soo gudbino. Okay, pharmacology ayaan bilawnay, biochemistry ayaan bilaawi doonaa, maadooyin badan ayaan bilaawi doonaa. so insha Allah diyaargelinta waxa geena. Thank you so much.